xukuumadda xisbiga wadani waxay ku dadaalaysaa tayeynta tababaridda iyo daryeelka bahweynta garsoorka garsoorayaal iyo shaqaalaba iyadoo xaqiijin doonta nabadgelyada shaqo iyo nololeed xukuumadda xisbiga wadani waxay ku dhaqaaqaysaa dib u eegista xeerarka garsoorku ku shaqeeyo oo ah kuwii laga dhaxlay xukuumaddii dalkii hore ee la odhan jiray Soomaaliya kuwaasoo ah kuwa duugoobay oo aan la jaanqaadi karayn waaqaca cusub ee Soomaalilan sidaa darteed xukuumadda xisbiga wadani waxay u howlgelaysaa diyaarinta xeerar waafaqsan shareecada Islaamka iyo distoorka Soomaalilan oo gooni u ah Soomaalilan xukuumadda xisbiga wadani waxay u howlgelaysaa iswaafajinta xeer hoos xeer dhaqameedka shareecada Islaamka iyo xeerarka dowladda si ay xeerarkaasi u noqdaan kuwo aan iska hor imanayn oo iswaafaqsan sidoo kale waxay habeynaysaa xeerarkii habeynta maxkamadaha shareecada iyo mideynta xeer dhaqameedka wadanka kuwaasoo fududeyn doona cadaalad guud islamarkaana culayska ka yareyn doona maxkamadaha kale xukuumadda xisbiga wadani waxay hirgelinaysaa kala saarista xafiiska xeeraalinta iyo waaxda garsoorka waxaana ku dhaqaaqaysaa in xafiiska xeeraalintu noqdo xafiis madax bannaan oo aan ka tirsanayn waaxda garsoorka xukuumadda xisbiga wadani waxay abuureysaa xafiiska xadgudub eegaha kaasoo noqon doona xafiis madax bannaan oo u qaabaysan eegista xadgudubyada hay-adaha dowladda kana jawaabaya cabashada shacabka iyo shaqaalaha dowladda ee ku saabsan xadgudubyada kaga yimaada dowladda ugu dambayn xukuumadda xisbiga wadani si loo helo cadaalad dhaba dhammaystiran oo dheelitiran waxay xaqiijinaysaa sugnaanta nabadgelyada shaqo ee howlwadeennada bahda cadaaladda daryeelkooda nololeed iyo xanaanaynta howlgabka sidoo kale waxay ku kordhinaysaa xeerka nidaamka garsoorka qaab dhismeedka xeer beegtiga